naxariistu waa dhalad rabbi kugu dhaxaasay qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa soo nasiibku ma dhaxo naxariistu waa dhalad rabbi kugu dhaxaasay qofka aad mar dhugataa qofka aad mar dhugataa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kusoo dhawaada youtube channelka daawanaysa waa nasteexo ofishaal waaniba nasteexo youtubeka fadlana dadka cusubta youtubeka subscribe noo saar iyo like iyo share iyo comment haddaad naga joogtana liveta aad iyo aad baa umaadsantaha iyo sida daawatay video asalaamu raxmatullaahi wabarakaatu maanta iyo mar afaraad iyo mar saddexaadba kol hadda shaashadan kasoo badalnay likta iyo sheerta intaba dee iyo commentiga waa naga sugeyna maaxida kusoo yaaca maanta challengigan wadno haweyaan maxaan kuraaday intaan iska xirayna walaashiin baa gadaal noo joogta iyadoo su-aalaa noo weydiinaysa alagana intaan iska xirana aniga raxma dee raxma ay tahay inood ogaanaysa noxaa na ogaanaysa labadiina yaa xanaaq badan labadiina yaa ka kala raali geliya markuu xanaaqo labadiina yaa shukaasi badan labadiina yaa shukaasi badan labadiina yaa urdo badan yaa urdo jecel labadiina yaa lacag xalay hooya ama aaba yaa ka xalay lacag wuli labadiina yaa qalbiyo badan soo jabi laa ilaaha ilaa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 a
حارست وعد الربي كود عاسي قفك آذ مرغتا قفك آذ مرغتا سو نصيبكم.